أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقايبك تهي لباتدا دالك كسو دواد وكا بينما أعلن سيدة ميديا فضلاً نادان نوغو عصوبتها سبسكرايب سار كم بيلك فرود داو وراركي قدن بيي واها بينما أربعة سوق ليسو قدن بحساسي أينا وصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي عبد حانشي أو هل أرنك ديدي ريز الوزارة الرابل إسلام مركاسيني قبي أهامبا كو عليي دلم كيسا قدوميها أخالك سارة إسلام مركاسين أه قدوميها سياسيين تسومال لانسيدة كلنا أه قدوميها مذا شبت بادا قارن عبد حانشي عبد الله أيا شلي لكل مي ريز الوزارة محمد حسين رابل سيدا أي حوك توكو هشي على سيدا ميديا قدومي عبد حانشي أي الله شيغي إن إساقا إيو سياسيين تسوما اللان إسكا ديدين دلبك الرئيس الوزاري محمد حسين روبل إيكو سابسان قوند دلقا سيئي قدية ده هرقلين تدورشوينكا روبل أي دلبكاني هرنغي قدومي عبد حانشي بلسي قدوميها أي الله شيغي إنو عودسيق الرئيس الوزاري قد بيي قدية سياسيين تسوما اللان قربكو إساقا هو قاميو او ايغانا سي عد او ديدي قودب كاسي عد سيغا او روبلا هور ديگي قدومي عبد حانشي ايا اها ان غربكا او إساقا هو غامي يلاغا سيو قد ديگا دورشو ينكا سومالان إلا شان حبين هالكا غربكا كالا او هور كا عيو رئيس الوزارة كوحيغاين كدالكا مهدي قويلات قدر لسيو طبان حبنوت تاس ايو عبد حانشي كو تلمامي مد عدالة در رأح قدومي عبد حانشي خوند دلسيي بقول كيبا صدونيشان وحا او اركا ان آني كتر جمينين كورسيقا او كفرديو ايو سياسين تسوميلان اياد او نينك الدولاد اي تاغيرتو مهدي قولاد او سيي روبل بقول كيبا لحذن اياشان اسلامر كاسينا تا او كو تلمامي عدالة در رو ما داما كورسيقا عبد حانشي او كسر ريو كورسيقا رئيس الوزارة كو حيغين كدالكا shirki farsamada ee baydhabo ayaa garabka u hoggaamiyay gudoomiye Cabdi Xaanshi loogu ongolaaday in la siiyo 4 xubin waxaana hadda muuqata in kaliya lagu kordhiyay hal xubin taasoo noqotay mid aan u cuntami karin gudoomiye Cabdi Xaanshi gudoomiyaha aqalka sare iyo garabka u hoggaaminaya ayaa dalbanaya in gudiga doorashada ee reer Waqooyi loo qaybsado si siman waxaana taa ka soo horjeeda Mahdi Guuleed Qadar oo garabka helaya madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo sida ay ila wareediyo lagu kalsoonaan karo xaqiiqiyan warbaahinta gudoomiye ومي عبد حانش عبد الله اياكو هنجبي انو شر جرائد قبان دونا هدي شركة كسعودة حردة افسيوني لوغو دواقو قوان هل دناعه تاسو كين تاي اني كولن دك دك اهي كعود صدان احمد مدوبي يسعيد داني سيكا سواها اهاتي فرماجي يمهدي قولد ايا امن كعقبات كو اه ان قوند دا سومالي لان سيسي من لوغو دا سيو قولد اي عبد حانشي dina akala xaalad adag oo ka taagan baladweyne iyo barakac xoggan oo halkaas ka bilaawday wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada baladweyne ee xarunta gobolkaasi kadib markii uu fatahaad horle ka geystay wabiga Shabeelle ee mara magaaladaasi wabiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saacadihii la soo dhaafay fatahaad ka sameeyay dhinaca xaafada Hawataako oo ka tirsan magaalada baladweyne kadib markii biyo raaca kaliya dhagax jabisa ay karkaarada jabsadeen sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac si aysan go'doon ugu galin xaafadaha uu ku fatahay wabiga Shabeelle ee baladweyne dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus ka soo saaray fatahaada wabiga wuxuuna sheegay inuu buux dhaafsamay loona baahan yahay feejignaan dheeri ah waxaa sidoo kale jira dadaallo xooggan oo wada guddiga fatahaadaha magaalada baladweyne kaas oo carratuur ka sameynaya qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha baladweyne balse waxaa weli jirta cabsida iyo walwalka laga qabo in fatahaadu ay mar kale saameyn xooggan ka geysato magaaladaasi horey Jowhar ayaa u wajahaysay xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha wabiga Shabeelle waxaana kala xirmay dhaqdhaqaaqyada magaalada iyada oo doon lagu tagayo xaafadaha qaar Hir Shabeelle ayaa sidoo kale dhowaan guddi u saartay ka hortaga fatahaadahaasi wax loogu qabta waxaana sidoo kale ay baaq gurmad degdeg ah u dirsadeen hay'adaha samafalka baladweyne iyo Jowhar waxaa inta badan ku soo laalaabtay fatahaadaha oo sanad kasta saameeya qoysas badan oo ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe dhinaca kale ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranay Harmacad ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin xalay weerar bambaano ku qaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleed Hiir Shabeelle ciidamada ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku qabteen ninkaasi sida lagu sheegay warka soo baxay taliska ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranay Harmacad bamka ayaa waxaa lagu tuuray gudaha xarunta baarlamaanka oo ku taalla kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada Jowhar waxaana wararka la helay ay sheegayaan in weerarkaasi uusan ka dhalan wax khasaare ah maalmihii la soo dhaafay ammaanka magaalada Jowhar ee caasimadda Hiir Shabeelle ayaa laga dayrinayay waxaana dhowaan ku dagaalamay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka carooday xarig loo geystay taliyahooda
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afka soo furtay isla markaasina baaq culus u diray madaxda ku shireysa afisyoone isla markaasina ku baaqay in doorasho degdeg la aado heshiisna laga gaaro khilaafka qaranka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war saxafadeed oo ku soo dhaweynayo isla markaasina ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waxaana kala qayb galaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri sooyaalka siyaasadeed dalkeena waxa uu nabarayaa in wada hadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeenu ku diirsadaan waxaa saamilayda siyaasadda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqaya inay door ka qaataan sidii uu shirka ku guuleysan lahaa ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray shirka oo maalintii afraad ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis ahi oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh dhammaanshaha muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hubanti la'aan geliyey dowladnimadeena ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu gabi ahaanba dhacay si sharci darro ah uu ku joogo filla Soomaaliya dhammaan hay-adaha dastuurka ahi waa ay dhaceen hubanti la'aan ayaa dalka ka jirto iyada oo maanka lagu hayo xaaladan ayaa waxaa lama huraan ahay in shirka furmay uu si degdeg ah u gaaro go'aamo suuragelinaya in muddo kooban uu dalka ku aado doorasho xor iyo xalaal ahi oo la isku raacsan yahay hanaanka maamulkeeda si loo wada aqbalo natiijada ka soo baxda ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxda ku shirsan teendada afisyoone ayuu baaq u diray isla markaasina waxa uu yiri waa in ay heshiis degdega gaaraan isla markaasina dalka u aadaa doorasho xalaal ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shirka oo maalintii afraad galay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kaas oo sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendada afisyoone ee ku dhex taalla xerada xalane shirkan oo galay maalintiisii afraad ayaa waxa uu u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo shanta maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka siiba ismarwaaga ka taagan doorashada oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka dalka sida ay ogaatay calansida meediya qodobada la isku haya ee dooda iyo shirka sii dheereeyey ayaa ah arrinta gobollada waqooyi oo ay isku hayaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xiisadda gobolka gado ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland u dhexaysa labadani qodob ayaa qaatay waqti badan iyo dood dheer waxaana sidoo kale jiray kulamo gaar-gaar ah oo ay dhinacyadu ku yeesheen si la isugu soo dhawaado jadwalka lagu ballamay inuu soo xirmo shirka ayaa isbeddel ku yimid waxaana haatan socda wada hadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa sidoo kale waxaa wararku intaasi ku sii darayaan inay haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaar kuwaasi oo shirka looga ilaalinayo in uu fashilmo ama lagu kala tago shirka doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli loo baahnaa waana fursadii ugu dambeysay marka loo eego waqtiga la haysto ee ku aadan qabashada doorashooyinka dalka oo isugu jirto tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa la doonayaa in uu ka soo baxo natiijo wanaagsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka adeegsanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar maadaama uu ka soo horjeestay guddoomiye Cabdi Xaanshi dhinaca kale waxaa maanta lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Baradweyne xarunta gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheikh Isaaq wasiir ku-xigeenka Gaashaandhigga wasiiru dowlaha cadaaladda senatoro wasiiro xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa kormeeray goobihii ciidan beeleedkii lagu kala qaaday iyo halkii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Baradweyne ka socday shir lagu heshiisiinayo labada beelood waxaana lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo kadib la kala qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheikh Isaaq ayaa sheegay in si rasmi ah ay u kala qaadeen isla markaasina sidoo kale laga wada hadli doono waxa soo celceliyey colaad beeleedyadaasi deegaanada ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Baradweyne ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo aad u xoogan waxaana dhowr jeer lagu guuleystay in heshiis laga gaaro balse markii dambe dagaalka dib u soo laabtay